السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديدا يددك خليكو حرم باتشان لكينا عشرة عافي ماتكا واحد كسور دواتان عشر عصوبة اما كورس عصوبة ندين بلوني اوه فيرستيركو انت بدن ملكا لغوليكتو جامعة داها يما يكول تشيد عافي ماتكا فيرستيركو نووحا ومهم سنة وقفكو لدوني يقفكا حتى ان وحباب بران يقفكو وحبار تايبا ينسوكو خلقمو ومركا دي قريقيسا مركا سوكو تشوكا qof haddii marka virus dheer si dhaqso ugu baahdo inuu gurigiisa ku sameyn karo ee loo baahan yahay marka bal waxaan si leeyahay virus dheer ku xiyahay iyo waxyaalaha lagaaga baahan yahay marka inta dhaqtar bal lagaaneen qofkii aad ku sii caawisid ee gurigaaga joogay ama ilmihii aad dhashay ku sii caawisid horta marka hore bal virus dheer ku xiyahay aan bal aan diin qaxno afka qalaad u xiyahay virus dheer ku waxa uu waystaa virus and immediate assistance given to any person suffering from either a minor or a serious illness or injury. Maxay tahay? First aid waa waxa ugu horeeya sida dhaqsaha qofka loogu caawiyo qofkaas oo marka ay haleelan wax minor ah oo xanuun ama dhaawac ama wax serious oo khatar ah oo dhaawac ama xanuun ah qofkaas oo liyada lagu caawinayo. First aid waxa weeye wax qofkii ama minor ah aadan wixii haleel xanuun bay noqon kartaa ama injury bay noqon kartaa qofba madaxii xanuunay biir iyo marayr bad madaxa u saartay waa wax iska minor ah oo dad maxamed iyo maxamed iyo ka jeebisay qofkii idan first aid oo wax kale loo gelin ee qofkii wax serious ah dhig ba qofkii meel ba jeexmatay dhigii baad u qabatay waa serious weeye first aid baad u sameysay marka first aid waa sida weeye macnihiisu inaad fahantid waxa jira daba haba ba jira qofkii first aid ka aad marka ula method ba jira qofkii marka aad qof halka jiifa oo first aid kaaga baahan een haba marka aad u marigtay ama meters ba jira marka aad u marigtay maxaa ka mid ah meterska first aid ugu waa wax fudud buu leeyahay marka la eego abc marka laga eego abc na maxay tahay waa airway oo aad aragtaan iyo breathing oo neefsashada iyo cpr oo qofkii marka cardio pulmonary resuscitation qofkii marka wadnihiisa la soo celinayo oo qofkii marka dhaqdhaqaaqaysiyaad oo qofkii waxba ka weydin oo qofkii neefad ka weydin marka waan u tagi doonaay oo marka qofkii aad ku soo celinaysin in any situation xaalad kastaba waa la ablay garay ama waa la qabtaa dhaqtoris ABCD waa la qabtaa ficilka ABCD xaalad kasta oo first aid marka qof u qabanay sidba een ka maqnaanaa sidii qofkii dhaqtoris ABCD aad u qabtay dhaqtoris ABCD maxay tahay maxay u taagan tahay yaan ku qaadan doonaa anagoo aan la sankeenin koobad ku wada dhameystir kareen oo la sanal kale aan ku qaadan doono insha Allah taala bal imikana waxaan ka gaarno yun baan bal markaas la eega doonaa si la soconno Dictoris ABCD stand for maxay u taagan tahay dhig dhaaw waxay u taagan tahay dhiid waxay u taagan tahay waa danger waa khatarti always badana check way aad hubisaa danger khatarta to you aad markasta qofkii faraas kale gelin waa aad khatarti hubisaa ani by senders and then injury hadii ani waxa ugu yaraadaan wax yar oo marka aad aragtidi marka qofkii waa inaad wax yar oo fish yar baad aragtay fish tire waa inaad hubisaa in khatarti in electric sababtay khatarti maxaa sababay maqniya sababtay masbaqniini waa inaad wax yar khatarti horta waa inaad marka ogaataa inta qofkii faraha lagin adoo make sure waa inaad hubisaa do not put yourself in naftada in danger in khatar marka naftada ku soo socotana waa inaad hubisaa meeshi iska gelin waa inaad markiiba khatarta hubisaa waa inaad going marka to assistance aad qofka caawinaysid of another person qofkii kale marka aad hawsha u qabanaysid marka aad caawinaysid waa inaad marka aad khatarti marka aad hubisaa maxay noogu xiga r baan noogu xigta r na waa respond weeye waa is the person waa qofka conscious in qofki waxa ay sameeyeen conscious mirkiisa soo jeedo do they respond qofki hadal la hadal jawaab cinin ka eeg qofki when you talk to them inuu adiga marka kula hadlayo touch their hand gacantisa qabso or squeeze their shoulder ama garbihiisa marka riix riix marka qofku waxaad ka eegaysaa meelahaas oo dhan inuu response sameeyo jawaab cinin sameeyo est waxay waa send for help qeyla dirsanaysa ama caawimaad dirsanaysa call you 000 baad wacaysa 000 baad wacaysa ama emergency number ka marka ayad wacaysa don't forget how long to answer the question is asked by the operator su'aal kasto marka qofkaas ama wax kasto marka qofkaas ku sheegay haka ilaawin qofkan marka ku soo aad wacday emergency ka emergency ka marka soo wada haka ilaawin aad wax kasto isagana marka aad u sheegtid wax kasto qofka dhibanahay meesha jeefa uu ku sheegay baan nagu xigteen waa airway is the person is airway clear qofkan dhuntiisa marinkiisa hawada clear ma yahay wadeegaysa clear ma yahay is the person breathing qofkii ma neefsanaya su'aalahaas markaas weydiinaysa adeegsa
If the person is responding, qofki haduu jawaab celinayaba, they are conscious, unu conscious na yahay mirkiisa soo jeedo, conscious waa mirqabaa la yidhahda, conscious ku soo jeedo, and their airway, airwaygasuna yahay sakaleer yahay, uu nadiif yahay, asis qofka ku caawi, how you can help them with an injury. Meeshii marka qofkii inaad dhaawici unaad ka bogsisid, ku caawi, un dhaawici soo gaadhay, inaad markaad ka bogsisid, ku caawi. If the person qofku is not responding hadaanu jawaab celinayn and they are unconscious unu miirkiisina soo jeedin, you need waxaad u baahantay to check their airway inaad hubisid check their airwaygiisa ama marinkiisa awadaan hubisid u baahantay by opening their mouth afkana ta kala furtin and having a look inside. Marka aad eegaytid bal gudaha balna wax ugu dhex jiraan ama inuu carabkiisa xiray ama inuu wax kale ku jiraan aad hubisid. If their mouth is a color, haddu haddu afkiisu nadiif yahay aanu waxba lahayn, tilt their head gently back, dhabar dhabar u jiifi. By lifting their chin, Allah markaa dhamaka u dhigaya. And check for breathing, markaa waxaad hubisaa neeftiisa hubi. If the mouth is not clear, haddaanu afkiisu markaa clear ahayn, place the person on their side, qofka dhinaca u jiifi. Open their mouth, afkiisa fur, and clear content, markaa qofka waxaa kasoo daadanaya ama clear ka noqonaya wixii contentga markaa afkiisa ku jiray. Then tilt the head back, markaa ka bacdi markii wixii kasoo daataan dhabar dhabar u jiifi. And check for breathing, markaa neeftiisa hubi. Lesson kubada kaas oo lagu dhamaaday la soco lesson keenna labaad aan ku sii dhameystir doono marka Dr. ABC dhig wuxuu yahay mahadsanid.